kulad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaa diblomaasiyadda ee degal kasta. Warbixinteenan waxaan ku soo gudbi doonaa maalintii labaad oo Ruushku uu garaacayo dalka Ukraine ayaa u muuqatay inay isdhiibtay, Ruushkuna wuxuu ku guuleystay inuu ka gooyo reer galbeedka isagoo wafd u diraya dalka Ukraine si ay uga wada hadlaan khilaafka dhex yaalay. Ruushka oo la sheegay inuu soo bandhigay hubkiisa iyo sida uu uga jawaabi doono dagaal kasta oo dhex mara reer galbeedka iyo wax go'olnimada ee qalabkiisa militariga iyo xogo kale iyo dhegeysan doontaan. Saacada kadib markii la xaqiijiyey in Ruushku uu ku guuleystay in gudaha uu galo xaafado ka mid ah caasimadda Ukraine ee Kiev, Ruushku wuxuu diyaar u yahay in wafdi uu diro Minsk ee caasimadda Belarus si wada hadallo uu la yeesho Ukraine. Afhayeenka Kremlin Dmitri Peskov ayaa sheegay Jimcihii maalin kadib markii Moscow ay bilowday duulaan ballaadhan oo military ay ku qaaday dariskeeda, Peskov ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Russia in Ruushku ay diyaar u tahay inay dirto wafdi ay ku jiraan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo tagaashaandhigga ee Russia si wada hadallo ay ula yeeshaan mas-uuliyiinta ee dalka Ukraine. Ukraine waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay la hadlaan Ruushka, balse waxay codsatay in dal dhexdhexaad ah uu ka dhaco wada hadalkani. Peskov afhayeenka ee Kremlin ayaa sheegay in hubka dhigista ee Ukraine ay tahay mid lama huraana. Goor sii horeysay madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku eedeeyey dunida inay daawanayso duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkiisa. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey midowga Yurub in si degdeg ah oo xoog leh ay ku dhaqaaqaan sidii cunaqabateyn ay ugu soo rogi lahaayeen Moscow. Yurub waxay leedahay awood ku filan oo ay ku joojinayso gardarradani, ayuu yidhi Zelensky. Weli waad joojin kartaan gardarradani, ayuu yidhi madaxweynaha ee dalka Ukraine, wayna si dhaqsa ugu dhaqaaqdaan. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in dadka reer Ukraine ay keligood ay iska difaacayaan duulaanka Ruushka iyadoo dalalka ugu awoodda badan caalamka ay isha ku hayaan. Qudbad uu jeediyey dadka reer Ukraine, Zelensky wuxuu yidhi, waxaan difaacaynaa dalkeena hooyo. Wadamada ugu awoodda badan dunidu waxay ku qanacsan yihiin in meel fog ay ka daawadaan waxa dhacaya. Cunuqabateyntii shalay ma ku qanacday Ruushka, waxaan u aragnaa cirka iyo dhulka midna inaysan ku filnayn. Zelensky ayaa sheegay in Ruushka oo dib u bilaabay duqeymaha gantaalada ee wax burburiya sida gantaalada Kuruuska. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in Ruushka uu ku guuleystay hamigii ugu weynaa ee uu ka lahaa bartilmaameedkiisa si uu uga gooyo Ukraine xulufada NATO, taas oo sabab u ahayd in uu ka hadlo in wafdi loo diro Ukraine oo ku hayo duqeymo iyo bartilmaameedyo oo joogta ah oo ku burburiyey awooddii ciidan ee Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters oo ka warramaysa waxa Ruushku uu ku soo bandhigay dalka Ukraine inay ahayd fariin cad oo ku socota Mareykanka, waxay ku warantay in ciidamada Ukraine ay iska difaacayaan saddex geesood duulaanka Ruushka. Gantaallo ayaa Khamiistii ku dhacay magaalooyin badan oo dalka Ukraine ah, duqeymahaasi oo kala furfuray awoodihii reer galbeedku ay ku sayeen muddo bil ah. Ujeedka Ruushka ma cadda, laakiin caasimadda Ukraine ee Kiev waxay si cad u ahayd bartilmaameedyada ugu muhiimsan, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inuu damacsan yahay in uu ku dadaalo hubka dhegeys militariga ee dalka Ukraine. Taliska militariga ee Ruushku wuxuu doonayaa in si dhaqso ah uu ugu dhaqaaqo oo uu la wareego Kiev si looga hortago difaaca isku xidhan ee Ukraine. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa xaqiijiyey in garoonka Hostomel ee waqooyi galbeed ee caasimadda ay qabsadeen Ruushka goor sii horeysay oo xalay ah horumarka Ruushka ee xeebta badda madow iyo meel ku dhow Kharkiv ee waqooyi bari ayaa sidoo kale soo jeediyey isku day lagu doonayo in lagu hareereeyo caasimadda Ukraine ee Kiev. Khibradda Ukraine ee 8 sannadood oo ay kula dagaalamayeen xogaga goosadka ah bariga Ukraine, ciidamada Ruushku waxay hore awooddooda ugu muujiyeen dalka Suuriya, halkaas oo ay soo farageliyeen madaxweynaha ee Suuriya Bashar Assad in ay awoodaan in si degdeg ay uga gudbaan masaafo aad u badan oo ay ururiyaan buundooyin sabaynaya iyagoo ka gudbaya webiyada oo isku duuba riday dhadhaqaaqa dhulka, hawada iyo badda. Ciidanka cirka ee Ruushka ayaa gaadhsiiyey 10,000 oo duqeyma ah
حق عيرك سوريا كواس او يكوح يلوبين بغلالكن او ريدا سيدا شاقان معارادك سوريا طبانانكن او كبدا شقالها اعديك روشكا ايا لقي سوريا تقالك سوريا اسكرت روشكو حي خبرت دير كهلين تقالك مقالوينكا تاس او نغوكرتا مدقيمة له حديد تقالدو اكاد عيان مقالوينكا واوين اي يوكرين فلنقياه جانس او بحيا سرت الدفاع ايا شاقي روشكو وهوري ugu adeegsaday faragelintiisa Suuriya si uu tijaabiyo awoodiisa hawada dhulka iyo badda oo ay ku jiraan diyaaradaha Su-57 ee jeelka soo socda iyo kantaalada Kaliber ee Kruska si ay ugu adkaadaan ruushka ciidamada Ukraine wayna soo bandhigaan xeelado heer sare ah iyo geesinimo mid ka mid ah faa'iidooyinka kaliya ee ciidamada Ukraine ay haystaan waa in dalkooda ay u dagaalamayaan iyo inay muuqato in tiro badan oo rayda si mutadawacnimo ah ay ugu dagaalamayaan ciidamada qalabka sida taas oo dheerayn doonta haddii Ruushku uu doonayo inuu wada qabsado dalka Ukraine. Waa hagaag ka waran Washington iyo caasimadaha Yurub iyadoo duulaanka military ee Ruushka dalka Ukraine uu si aad ah u socdo dalka reer galbeedka iyo xoojiyay cunuqabateynta ka dhanka Ruushka oo ah hub military si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka. Isticmaalka cunuqabateynta dhaqaalaha ayaa muuqata hubka kaliya ee reer galbeedku ay qaadan karaan iyadoo Jarmalku Arbacadii u hakiyay shahaada bixinta dhuumaha ee Nord Stream 2. Go'aankani ayaa kii ugu xoogganaa ee ilaahada laga qaado dalka Ruushka tan iyo markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu aqoonsaday madaxbanaanida labada gobol ee ka go'ay bariga Ukraine. Hubka ugu khatarsan ee reer galbeedku ay ku dhufteen ilaahada Putin wuxuu noqon karaa nidaamka Swift oo ah adeeg fariimo ah oo caalami ah oo ay isticmaalaan bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed. Kasaarida Ruushka ee nidaamka Swift waxay adkeyn doontaa hay'adaha maaliyadeed ee lacagta ee Ruushka in gudaha ay u diraan ama dibadda lacago, taas oo keenaysa arrin naxdin lama filaan ah shirkadaha Ruushka iyo macaamiishooda ajnabiga ah, gaar ahaan kuwa iibsada dhoofinta saliidda iyo gaaska ee lagu qiimeeyo dollarka. Khubarada ayaa saadaaliyay intani ay horseedi doonto joojinta dhammaan macaamiisha caalamiga ah ee bangiyada Ruushka iyo sidoo kale inay keeni doonto hoos u dhac lacagta Ruushka. Nidaamkani Swift oo xaruntiisu tahay Belgium waxaa maamula 25 gudi iyo agaasime, waa urur isku sifeeya inuu yahay dhexdhexaad, waxaan lagu dhex daray sharciga Belgium, waana inuu u hoggaansamaa xeerka midooda Yurub. Korjoogayaasha caalamiga ah ayaa oo darsay in saameyn weyn ay ku yeelan doonto dhaqaalaha Ruushka nidaamkani